waxaa ka baxsan ciidanka qaranka ee ballaaran ee hantidii badneyd ayaan sheegay haya. Haddaynu doonayno inaynu Soomaaliya waxyeello, waxaynu awood u leenahay inaynu si tartiib ah ama degan inaynu xataa xamar dib u qabsanaaba inaynu awood u leenahay. Laakiin ma yeello taa kana kama gudubno xuduuddii ay super powers ku dhigeen 1884 ee innagii Soomaaliya inoo dhexaysay waynu ixtiraamnaa, ta innagii Itoobiya inoo dhexaysa waynu ixtiraamnaa, ta innagii Jabuuti inoo dhexaysana waynu ixtiraamnaa, ta caalam kale badahana waynu ixtiraamnaa. Haddaynu wax doonayn inaynu cid wax yeelno ciidanka awooddaa leh baynu cid wax yeelnahay. Macad allah 300 oo askari, 300 oo askari oo qori aankiisito obiwa oo laga soo xulay booliska Soomaaliland iyo ciidanka qaranka, laakiin loo tababaray si casri ah oo ah qofka ajnabiga inoo yimaada ama international oil companieska dadka ka socda wax qoodayaan naftooda inuu qofkaasu badbaadin karo ama ah qof kaabiliti leh in lagu soo gaadho haddii meelaha qaarkood ama luuqyada qaarkood laysu taago. Waana loo leenahay, waxay nagu xeeran.